halkudhiga ah mataanaynta magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul ee lagu soo celinayo bilicda caasimadeena ayaa si dardar leh u socda. Waxaad arkaysaa dhismo lagu soo cusboonaysiinayo wadooyinka iyo la dagaalan baahsan oo lagu jiro nadaafad darida, taasoo iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo hay'adda tika ee dalka Turkiga. Haddaba inaga oo diirada saarayna dhinaca nadaafadda, ayaad waxaad arkaysaa in qashinkii buuraha ahaa goobihii ayaaleen laga suuliyey, waxaana la dhigay agabka qashinka lagu shubo, iyadoo dadkuna ay si tartiib tartiib ah ula qabsanayaan ilaalinta nadaafadda deegaanka, isla markaana qashinka ay ku shubayaan halkii loogu talagalay. Mar aan tagnay degmooyinka Waabari, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Shangaani, ayaan kula kulannay dad ka shaqeynaya nadaafadda oo qashinka haamaha ku shubaya. Waxaana weydiinay kaalinta ay haamaha qashin ee dowladda Turkigu dhigtay xaafadaha ka qaadan karto nadaafadda deegaanka. Qashinkan inta ka keentay? Hay haamahan ka waran. Haamahan ma sha Allah waa. Hay maxay ka caawiyeen? Haamaha waa ku shaqaysanaa. Hay alxamdulillaah dadku ku qabmay nadaafad wax badan miska beddel. Ha alxamdulillaah. Nadaafad ka qabmay. Hadda nadaafad xaafadda ka waran dadka dhan ma qashinka haamaha keenan mise banaanka ku shubaan. Maya nadaafad waxa yeelaa in xaafadda jawaana ku shubaayeen. Waa lagu soo qaadaa anuna saasa unta ka raadinayna. Intana waa keenayna inta ku tuurina nadaafad alxamdulillaah. Magaalada aadi baa wallahi. Afayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaan weydiinay isbeddelka dadka ee fahamka nadaafadda iyo waliba doorka ay haamanka qashinka ka qaadan karaan nadaafadda deegaanka. Wax badan u baahan tahay, waqti badan siinayna, wax badan way iska bedelay. Wadaadkeysan Islaamo waa weyn qashin waday ayaa haanti ku shubay, qaarna haanti kasookay ku daadinayeen laamiga agtiisa. Shaqaalaha noo diyaar oo noo taagan, haddii ay dhulka ku daadiyaan xataa waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno, aan haanta ku shubno intay ka baranayaan. Way imaan doontaa xilli lagu ganaaxi doono qashin haddaad laamiga ku shubto, sigaarka aa caawiysa dhamma gumadkiisa haddaad laamiga ku tuurto, maxaan yihi baakad ama waxaa ku tirtiran haddaad laamiga ku tuurto, xilli lagu ganaaxo oo lagugu ceebeeye way imaan doontaa. Laakiin waxaan leenaa dadka tartiib tartiib aan ku baraynaa waa in dadku ayaga ay ka imaataan nadaafaddan, inay ayaga u baahan yihiin, ayagii owlaadooda inay u baahan yihiin, caafimaadka qofka inuu u baahan yahay, inay tahay inuu ku shubo haanta dowladda hoose u keentay intii uu ku shubi lahaa laamiga. Waxaa kaaga roon inaa haantaas ku shubto, annakaad shaqaaleynaa diyaar way maalin habeen inay qaadaan. Waxaan shaki ku jirin in bilicdii magaalada iyo fahamkii dadka ee dhinaca nadaafadda ay wax badan iska bedeleen, hase yeeshee weli shacabka Soomaaliyeed waxaa u dhiman in ayaga laftirkooda ay nadaafadda bilaabaan inta uusan maamulka gobolku bilaabin. Waana rajada ay maamulka gobolka iyo shacabka kale ku rajo weyihiin in shacabku ayaga dhexdooda ay nadaafaddu iska bilaabaan si bilicda deegaankooda ay u fursanaato. Saciddiin Maxamed Xasan, Dalka Soomaaliya, Muqdisho.